waxayna dadka inay xusuusta caqli waxaaxay u dhibatay oo xiskii wax kala soo jiray uunka ka xumaaday waxba yeey raggii xeerin iyo xoolihii lumay dadkan xaafadii wada burburay oo weli la xayndaabin guryo aan xaggii sare la didin xalay ka soo toosay isaaka xamar doonaya muxuu ku xiisay xoonta dugaa ku arkayaan xoolahan gelin xayawaana bahala wax una lama xaroodaan 30 sano xabaal dul ku jira meel xabsiga jeela maantaad xurowday ilaahay ku xamdi mooyaane maxashish cabba kuwa halkii dib ugu xiisooday xalayna lama abuurina shacbigu way soo xogogaan xidigaa lixda waa ogyiin xawaleyduna waryaa loo xayeesiinaya xamartu waatii xulufada dameeraha rartaa waxay xogtii sheegtay xulug hadaan la dhacayn xoogna lagu maalin oo aan xanuun loo uleen xarig ma qaadaan dadkana xaaladda inuu shabaho waxa xaqiiqdiya ummadii xuyo xumuhu dhalay loo xaragacay ragii xiliye maal wuxuu lahaa maalin laga xoogay iyagoo xayo hor dhiman kuwii nolol xabaalayay inay xusuustaan ku wada xumihii loo geystay maantana hadii loo xudxuday meeshii lagu xaqay oo lagu xakaabsaday mar kale oo ay kaba xanaaqaynin oo ay xaad dhaqaaqdiya lahayn ficil xaraareeya xoolaha kama duwana aadmigo xaaladaas hiye xaliimkan ku dhaartay iyo alle xaakimka ahaaye iska daa xiriir ugu dara iyo xilif wadaagooday hadalkan xaqoodii u kartabaan ka xumadooda xalina lama abuurinay shacbigu way soo xogogaali xidigaa lixda waa ogyiin xawaleeduna waryaa loo xayeesiinaya xamartu waatii afarta xada intuu ka day haraka moo yeelay ragum barxameeye anu waa xidigayay maray dunidu xiisa u qabto ayuu bar xarun ka jeedsay xilligan sugaayay waqtigi xaaxiyo yimiye adan ku xil saaray mursida waxa fiicankeeda xisaabu siday rag u arkaan igala xeel dheer war waa xiisad halgankaad ugeed lagu xajimay xarbigii lixliya maxamed cali xawda laga gooyay mahadiga xalaasha u dhintiyo ku xad soleen shiine mahadiga xalaasha u dhintiyo ku xad soleen shiine xildhibaankii koodbuur birjeex u xabadaynayay malyoon kale xabaalaha ku galay diriirtii loo haytay kuma kale xaraan naafa ah iyo xoog la'aan noqotay kuma kalena xoolaha ay dhaceen ayar xabaadhay kuma kalena xaasal ga dhintay iyo xamas agoomowday xadigaad og tahay kaaga lumay wax xaq ma ahayn xisbigii astaba waxa la qoray xayn dambiile ah waana xeelad reer koonfur iyo 10 kale in shahaadki xaaraan noqdo ayuu baa la isku xadaya waana xeelad reer koonfur iyo 10 kale xaado oo xambaarsan federaal ku sheegay og xaalkiisa iyo niman xaqii dana kulihi waxa ka soohdeen xubnaha diidan Soomaaliland inay xalaalowdo xukun iyo hadaynu maamul adag ku xakameyn weyno ama shicib xumaa wada fama soo xirxiri waayo xaraan qotayaashii macaash xaasil oo go'ay inta idin dhaxa xawiyaan ha xaragoodeen xaflad iyo shira tubantiin xamar ha faasheen iyagoon xabayn geesilmaha oo xabkaysteen dhulkan baana xiisa u qabta oo xaye ku arkayni xushashaha dadkii tagay ka haray ha is xaduureene xilma saara baaqiga haray ha is hanti idaay afartaan xad intuu ka dii xarka mooyaan shacbiga dadkeegan xadaaradu lahayn xaaladaha qaari ninkii boqonta xaabsha iyo ninkii dhab xanaaneeya mar haddana xabiibkooda jecel iyo kan nacabka la xurmeynaynin siyaasiga xintamaya xaqu doona hawada sidii xoolihii hawgateen hana xaraasheen xariifkii muraadli badantii hawga xoogsado xiriir xeer abaariyo hafuro xaalu shilin weyn adna xaaji beelahan waxa cabdi intaad u xil qabteed hortay xigmad la isku waansho iyo talaan xoolo goyn karinba maar xistiina dhaxaad fartay lama saxaalayne xaashee hagar kamaad gelin tolka ina Xuseenoowe xaasid iyo faro iska jiray tan iyo xaataaye nin ragaan xagad waayahayn xay intuu yahay xambilo u samir waa abaad xirida ku yaal xeer beegti nimanaan matili iyo xabadhoos ururtay wanti laga soo horjeeday xeer beegti nimanaan matili iyo xabadhoos ururtay xeer kasnimana aan geedu iman ee xinisa soo raashay xanfataraadka orodkoodii noqon xoorkii soo dhaaf xusultuurkii meel lagu batay xiinkii barigii maxad gudubta arrintii wax garad ku xusrinayay xigmad iyo rago aqoon ku dhashay ayaa ka xasada hawle waxa xaaje goyn kara tuqeyn heer yaqaanaahe ninkii soo xoog ku doonaa markuu xiiqo ku haraadiye maradii xubniin saddexda gole danta guud xumeedin siyo ma xisaabtamine xanuunkiiyo sunta beertay ayuu baad xaasilka u dhimanay ni xaqiray dhulkiisii allaba uu ku xaasimiye waxa kaba ku suran
naartii aan xagaf ku siisaaye nin xaqiray dhulkiisii allaba uu ku xaakimaya qof xorriyadda nacay waa gunnimo wuxuu xeebtaaye xanuunkiiyo suntaad beertay ayuunbaad xaasilka u dhiman cabadaan xaada intuu ka dayey xaraka mau yeelo ragun baa xameeyaan u xodigayaan mar haddii xubnii saddexda gole si xaqa loo buuxshay markaa xubno dhiman golaasha qabiilka qabeelka qaar baa diiday markaa maalmahaasaa ay soo wada noqdeen wada ogolaadeen inay buuxiyaan mar haddii xubnii saddexda gole si xaqa loo buuxshay xag loo dayaba beelihii yihiin xaadig wada joogaan oo xeeradii wadaagaha u taal waa xamdi ilaah xambaarayna reer koonfur iyo xulafadoodii xambaarayna reer koonfur iyo xulifadoodii wax xukuumadaan loo dhammayn kii ku xoogsanayay ee xaafadaha dhiman lahaa xidho warkiisii maanta xornimo ka mid tahay in xuseeno calankeena xidigta madow berigaa wuxuu ahaa xidigta calankii cadaabu ahaa calankeena xafuunta cad iyo xeran xoodooga buu ahaa berigaa 479 baan bedelay inta calanka hadlaysa calankeena xidigta madow guudka ku xambaarsan xagga sarena doog tahay nibciya xubin barwaaqeeda dhexduna xaycad tahay meel ammaan loogu xiranayo ee casaanku kaga xeeran yahay xeeligii hoosta ee daabaca lagu xarbiya xarfiya tawxiida ee ku xiran dusheena hawada ku xaragoonaya xididada waraabshadan iyo xukunka diinteena xalaaleeyay Soomaaliland xasiisidu in markale xaqii lagu ceshaa waa habeen xalay xaafare mar bay qaadatay iyo xuur noqdo hore intuu naga xasheeraba waa loo xarbiyay mar hadduu xaqiini maqaas waxa wali eebi xajiyay ayuu idinka tagay xeeran xunkii baas muqdishana xad baa ina dhixiyay hor waxa sheekhnaa xuduud baynu leenahay sida xeebta buutida intay dawladdu waxay tahay halka xamar loo joogto oo yaan la xudeen wixii hore si xasuus tahay war yaan la xudeen wixii hore si xasuus tahay waa tahay xildhibaan hal su'aalan kugu celin doonaa inta badan qoladanka reer koonfuraadka gaar ahaan saxafiyiinta kale markay wax qorayaan hoday cunsuriyo hargeysa joogay ku sheegaan marka bal cidda shakhsiyadaada nacab ee koonfur joogta maxaa halkan aad fariin aad u marin lahayd waxa weeye waa nin doonaya nabigu wuxuu yidhi nin mu'mina god laba goor lagama wada qarino waa nin doonaya nacasnimadii berigii hore i waashay inay maantana i waasho oo aan gobonnimadeeda intaan naco gunnimo doonto weeye ninka caynkaalihi laakiin kuwaa waxaanu sheegayaa maantana maxaa laygu dagi doqon fariidowye war maantana maxaa laygu dagi doqon fariidowye waxaanu tagnay annagoo goba maalin dhawata waxaan maqlaayay nin yidhi qolooyinka gabooyuhu tarsan baa la yidhaha gabooyuhu waa lagu gubaystaa hargeysaha iyo reer waqooyiha iskaga yimaadaan 60kii waxaanu dooranay shuuri oo nin tumaala ahaa suldaankii suldaan rashiid hargeysa u dhashay waa fiday maanaga naqaaniba qabyaalada iyagana baray qolqolada iyagana baray wasiirkii ugu horeeyay warfaafinta noo keenay wuxuu yidhi waan eegayaa kuwana waxaan qoranayaa dadkaygii soo doortay markaasaa la yidhi dadkani waa abwaaniin iyo agtaro iyo musician iyo hadii bad heesaaye dadkaagu ma heesaan ma abuuri haddaba ma geli karaan ka joog baa leeyahay waxa weeye xafiiska waxa uu dhaqaanay xafiis dawladdu leedahay iyagu waxa uu yaqaan xafiiskayga iga bax iyaga inuu tagnay waxa weeye ninkaasi ma yaqaan reer waqooyi uu tagay meesha iyagoo Soomaali jecel oo shaqo haydu ku daydaan saddex kale ku daydaan ayaa meesha tageen iyagu way ogaayeen inayna dalka lahayn inaynu waalanahay way ogaayeen ma garatay maalin waxaan sheegay inantii nagu tiri abba wasitimaan kan Djibouti ama waxay maqlaysay Djibouti caalanka hoo waa Djibouti ila jiib ayo jamhuuriyaddan ku daraya Djibouti aan maqlo Djibouti hay tahay ay hadii tabaala tahay Soomaali qaldan kale waa hayaabu waa tahay oo kuwii hore muuskiin ugu qaali galay kooda maxaa siinayna laga joogan ma aqoon shan Soomaaliyeed afkooda reerka yaala ciidu yahay ma aqoonin dhalku ka xiga ma aqoonin qof waliba tuuluhu joogaba ayuu iska deganaa shantan aynu hadal haynaa ku waalanay shashada ilaga jabiyay ma jooreen ma yaqaanaan imkana ma rabaan way iska hadlayaan imkana ma rabaan iyaga aan haday rag yihiin iyagu intooda ka adkaadaan waxa weeye adeer aqliga idu ku yidhi xuduudii NFD aynu leeyahay waa sax Ingiriiska aynu leeyahay tii Ethiopia aynu leeyahay waa sax laakiin tii Soomaaliland ma jirto aqliga idu ku yidhi heerade ayaan la yaabanahay ma abtirsiima iska raacay xuduudda ka lahayn soo kuwaasaan la mid nahay abtirsiima iska raacin waryaana kala qoosanahay qoomamada aadaan leeyahay salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh waa tahay aad iyo aad baad mahadsantahay mudane abwaan maxamed yaasiin deeg oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland xildhibaan aad iyo aad baad mahadsantahay dhinaca sawir qaadistuna waa aniga oo ah Caydaruus Ismaan
daawadayaal idina aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kasta oo aad naga daawanaysaan.